هيئتها انترناشونال كا يو كو لوكال كا اني قاتان اواميرتا كسو بحيسو هيئتا صدمه او انا نقنن بربريا اسم بربريا اوسن نغو دحين وحنا ربنا ان لا هادن ددك لو ديغيو او غوبيدا غومنكودا ديغن او ميلها دو حياشا او بيو سومريان ديغن ولاله يارو حد كهري وحان نوغا باباي نف يو خولبا نوغا بابين وحان امسناي ان لبدبات سكر هادي لا ديغيستو ديغنينا سوبحاي وحنا ربا ان ان امهد علشو باهد صحافده او ان ان سو كوبي كرن عبال كيدا oo ay umada Soomaaliyeed ay inay hayso abaalkaas maxay yeelay hadaas idinka aadan ahaal ahaynin dhimashada ilniinada dhacday oo runtii ay tahay runtii dhimashada aad u badnayd hadaysan ahaal ahayn awareness-ki iyo digniinihii aan idinka idin marsiinay idinka oo habeen imaal u taagna runtii ma dhacdeen wax ka badan naga baabilaha xoolo ka badan waa naga baabilahaayeen hanti ka badan waa naga baabilahaayeen naf ka badan waa naga dhimanayeen marka waxaan rabaa runtii sida xaq la'aanta ah oo meediyada umada Soomaaliyeed ay runtii u kaalmeynaysa dadkeeda iyadoo runtii private ah hadana ay u shaqeynayso sidii dadkii ay dadkooda ay wax kasto oo dhibaato oo taagan u gaarsiireen taasna way kaga mahadcelinaya marka taas laga soo tago waxaan runtii ka mahadcelinaynaa waxaad ogtihiin hadda maanta waxaan joognaa xarunta qaran ee gurmadka degdega qaybta hay'adda maalinta masiibooyinka maalowd waxaan joognaa xaruntii kadigista halis wadareedka oo aan runtii ka soo saarnay halistii xaruntii qaran oo hadda aan joognana waxay wadaa shaqadii iyo howlahi iyo sidii looga jawaabi lahaa waxaan markii rabnaa umada Soomaaliyeed inaan anagu iskaalmayno in ganacsatadii waxaan sameeynaa sanduuq oo sanduuqa hay'adda uu leeyahay hay'addu leedahay sanduuqaasi waxa la rabaa in ganacsatada ka balanay in lacagtii loogu talagalay lagu soo shubo xoolo lagu shubo si ay umada loogu adeego maxay yeelay hadii ay umada loo adeegin oo wax loogu adeegin la sameeyin lama sameey karo waxaan rabnaa in qurba joogto ay qaar badan ka midna safarkii dhayeen la wadaan isku soo aragnay inay soo dadaalaan oo umadooda la soo gaaraan waxaan ugu dambeyn aan rabaa hadii Ilaahay raado hay'adaha international-ka iyo kuwa local-ka inay qaataan awaamiirta ka soo baxayso hay'adda sodma oo aanan naqanin barbariya isba baryaac uusan nagu dhicin maxay yeelay waxa aan qabanayno iyo waxa aan haysano resource-ku oo yaryahay maadaama uu resource-ku yaryahay waxaan rabnaa inaysan duplicate iyo wax oo mataqaanaa hal meelo badan loogu adeegi kara aan hal meel loogu adeegin waxa aad iyo aad iyo aad aan rabaa insha allahu tacaala inaan ula dadaalmo ganacsatada in loo gargaaro ummadda in mataqaanaa wax loo qabto in cid la arkaba ay waxay qaban karta ay qabato aad iyo aad ugu dambeyn waxaan rabnaa inaan la hadalno dadka loo digayo oo gubida goomankooda degan oo meelaha dooxayaasha oo biyuhu soo marayaan degan walaalayaalow hadda ka horay waxaa nooga baaba'ay naf iyo xoolaba nooga baabi'een waxaan aaminsanahay in la badbaadsan karo haddii la dhegaysto digniinaha soo baxaya waa in meelaha biyomareennada laga sikado waa in dadku ay feejignaadaan maxaa yeelay abriil dhexdeedaan filanaynaa bishan lagu jiro inay mataqaanaa ifatahaadu bilaabato marka in loo diyaar garoobo aad iyo aad u mahadsantiin internet plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah